معدنتن إلهي وقفك وذا عدقي خلقك وقيمها بدن باك أبو رمى سيدي أي منفعة كل هذا هاي إن لو استعمالا إلهي وقلت لقلي إن رجع استعمالا معهن هوين أنكون مهر سنين إن هاد استعماشا معهن إن هاد قعنت إسكاكا كنتم معهن أو وليبا وحا أصيدران دادك قعنت إسكاكا كينا وحا يقصبيان دونيتانكي نفتا سقصبي وحا كو كينيان markay iska keenaan waxa dhalanaya inta soo cudur oo maanta la yaqaan baa ku dhaca dadka isticmaala gacantooda koonfur waxa laga yiraahdaa siigaysi carabtuna waxay tiraahdaa istimnaa ama caada sirriya bay yiraahdaan caada sirriya ninka isticmaala mashaakilaad badan baa ku yimaada mustaqbalka waxa dhaca laba maado baa ugu qiimo badan manida waxa ku jira laba maado ayaa ugu badan مدي وحوي فيتامين A مدينا وحوي كالسيوم فيتامين A وحو آدي آدو عاوية أركتدا عندها كالسيوم تنا وحي دستالفها لبداسي هداي معنى لآنكو صوبحاني يسيق سبعة وحا إيمان دونتا روحو إني لفيه سوچلعان وانوات كيسان كارين إيرون نبرا مركبا إكالبودان وحا وأود آنو إيران كارين inaanu 1 kilomitir ordi karin markiiba uu daalaya waxa kaloo dhici doonta inuu indhabeelo oo indhihii gabaabsiyaan ila fitamiin A waa kan isagu banaanka u soo saaray si qasabaha waxa kaloo dhacda wuxuu ka qaadaa ruux wadna xanuun wuxuu ka qaadaa fahma darro oo maskaxdu way gabaabsidaa oo fitamiinadii ay isticmaali lahayd baa si qasaba lagu soo saaraya aakhirkana qofka bini aadmigi muruqiisu ilmihii dhalinyarada ahaa ee 25 jirka ah ee tabaadinka noqon lahaa waxa dhacaysa in muruqiisu uu biyoobo oo markaad saa u taabato oo bashaq yiraahdo oo uu jilco oo aanu waxba iska caabin karin waxa kaloo dhici doonta markuu caadada isticmaalo hadhow hadduu xaas yeesho biyuhuba dhaqsay uga imanayaan awoodba u yeelan maayo oo uu xaaskiisii ku haysto sidaas oo kale dumarkana hadii ay caada sirriya isticmaalaan mashkalada badan oo la daa'imo mashkalada badan baa ku yimaada marka hadaana diin ahaanba aanad u turaynin aakhiradaada inaad caafimaadkaaga iyo noloshaada dambe hadaad fahmo beesho oo aad indhabeesho oo aad murqabeesho oo wadnihii ku xanuuno oo intaasoo aafay intaasoo cudur aad u adkeysan weydo oo resistance iyo awoodii aad cudurrada iskaga difaaci jirto dhan aad weydo maxaa ku maskaba maxaad faa'iiday uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam ya ma'shar ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa in lam yastati' fa alayhi bis-sawm shabab dhalinyaro ha kullu farina nicmada ilaahay idin siiyay ninkii kari kara u guurso ninkaan kari karayna ha soomo fa inna lahu wijaa isaga dhufaan u ah oo difaacayo inta uu ka gaarayo marka waxa la yiraahdaa sideedaba guurku waa sirta nolosha hadaanad guursan karaynin sabir baa ilaahay ku faray waxay Soomaalidii hore orin jirtay ruuxa ilmaha aan tagoogiisa ugu shaqaynin tunku ugu xamaala haddii intaad yar tahay aanad dadaalin oo inta ilmahaagu tagoogtaada ku jiro aanad ilaashanin oo aad istiraado waxuun iska dhal ama dhaqso u dhal adiga oo aan haaba haynin waxa laga yaabaa inuu hadhow ilmahaasi ku habsaamiyo isaguna oo aad hadhow xamaal noqoto tunka ugu xamaasho waqtigii aad wax baran lahayd ama aad dadaal lahayd ama aad wax tabcan lahaydna uu ku mashquuliyo waxay oran jireen culimadii horena tababari jirtay man dakhala bayna al-fakhdayn dabaha diinahu ninka labada lugood kala dhaxgala dabaha diinahu waxbarashadiisii isaga gacanta ku gowracay maxaan ku diintiisii nin wax baranaya ma aha ilmihiisina waxa la yiraahdaa waladul faqiri la yatafaqah adaa faqirnimo isbado adoo aan awood lahayn hawshan isku taaray dabadeedna marka intaas oo caruur ku dhalato aad biil u weydo waxba u weydo xaraan iyo xalaal u kala eegi maysid thani shay caruurtaadina waxbarasho heli mayso oo waladul faqir la yatafaqah baa la yiraahdaa marka inaad degdegtana ma fiicna oo ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay
arsabra haddii aad ka baqanaysaan maxaanku idhaahdaa faqri sabra inta ilaahay idin hodminayo adduunyadu wada balaayo iyo maxaanku idhaha ma aha uun maxaanku idhaahdaa abaar mar bay idiin gaadhi doontaa in yar sabra noloshu way gaaban tahay oo iska ilaaliya inaad ku loofartaan macdanta ilaahay idin wadeeca dhigay waan idiin ogolahay ooryihiinna markaa yani kari kartaan man istataaca minkum ulbaa'ata haddaad reerkaagii biishan karaysa buu nebigu ku yidhi guurso haddaanad kari karayna qoorta hala gelin waxaanad hadhow mahadin doonin aakhirkeeda teeda labaad si kale oo qaldan oo guracan ha u isticmaalina xubnihiinna taranka haddaad sidaa yeesho waxaad ku qormaysaa kuwa caadiyiinta ee xadgudbay faman axadkii ibtaqaa dalba waraa'a daalika wixii intaa looga baneeyey wixii ka shisheeya ninkii wax dalba ee xumaan dalbe ee inuu jinsigiisa ka guta doona fa ulaa'ika kuwaasi humulcaaduuna kuwa xadgudbay weeye